Kumanaan mashiina loo isticmaalayay inta qalabka nukliyeerka Iran ayaa burbur loogu geystay weerar lagu qaaday xarunta nukliyeerka Axadi sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dawladda Iran Alireza Zakani oo ah hoggaamiyaha xarunta cilmi-baarista baarlamaanka Iran ayaa sheegay in weerarka uu cirib tiray awoodaha Iran ku fulin lahayd geedi socodka nukliyeerka sarkaal kale ayaa sheegay in weerarkani uu ka dhacay dhulka hoose ee xarunta ilaa 50 mitir Iran ayaa weerarkan ku eedeysay Israa'il waxay ugu yeertay falalka ka xisa nukliyeer Israa'il ma xaqiijin weerarkan ka dambeeyaan mana Sambinin, balse idaacadda Israa'il oo soo xigtay sayla sirtoon ayaa sheegtay in waa hawl gardhanka internetka oo fulinayeen sirtoonka Mossad. Dawladda Iran ayaa sheegtay inay bedeli doonto qalabka iyo mashiinada weerarka lagu waxyeeleeyay, isla markaana ay ku bedeli doonto qalabka si casriisan oo lagu beeqaaminayo uraniumka. Waxayna sidoo kale xukuumadda Iran ay sheegtay inay beeqaaminta uraniumka oo imka 20% ay gaarsiin doonto ilaa 60%. Maxamed Cali Aden, Telefishanka madaxa Banana Star TV.